السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيارت هل كان مركز تاينكو كلا ورقة ظنكو كلنا مركو راد السلام يا مركز حيقو وحنا إذن سيدا ورفة حلة إنك استوى حليبا ساكو عن إذن لو داقون إذن سو دوي عد لكن هادانا عانش على استمر كلا إنا موقال كي أدب أدواركتان وحال أغين مالمها نك السعودي حافة إسلي يقود هام بدلك كينيا afduub loo geysanayo hablaha yar yar ee marka afduubkaasi waa jira oo la socda ee laakiin waxa jira in hadal badan oo been u badan oo inta badan baraha bulshada la wadaagayo xaqiiqatan waxa fiican qofka markii wax uu soo tabinayo koow in uu la xiriiro ee booliska in uu la xiriiro ee xildhibaanka laga soo doortay ee maxkamada kunji ee abandulaha ciidanka كل إن أكسر حقي شيء أرنت أنا جدا محي يلي أنت وما تقنع بكوه لين حلا بانك كم صي حدو هبيني ماله كسر سجودة أرنت أنا جدا إهترادت إن حلا يقدم بس ما تقنع بكوه لها لي لان تأفسن أكو سماري بي بي سي ده قلت هذا مقال كل هذي ونكور رمي أمني جحافظة وكور رمي إذا ما دل هول قليل وكور رمي حلك وحمري مركا إذا تأسيس جرتا وحركة سا هدنا iyagoo odad badan oo aan inta badan ogeyn xaqiiqada jirta in arrimo been ah baraha bulshada mataqaan la soo gelinay dadba waxay ku leeyihiin gabadhii la waayay hore way dhimatay xaqiiq looma hayo boolis ma sheegin oo baaritaan iyaga wado waad ogeyn gabadhii wiil hadda waa la la'yahay waa la raadinayaa mid kale oo iyadana jirtay waxay ahayd gabadhan iyadana xalay mataqaan la soo daayay dad badan baa waxay dhahayaan waa la kufsaday kow lacag madax furasha laga dhiibay horta gabadha shalay subax baa la waayay iskuulay bay ahayd markii subax ay baxday iskuulka aaday baa la waayay macallimiinta soo wacay reerkii oo yiri gabadhii iskuulka ma imaanin si wax u jiraan deytuunkana wuu jiray waxyaalahan kadib gabadhii waa la waayay marka xalay fiidkii bacda cishihii markii adii laba saac iyo bar meelahaas yaa gabadhii yaa la keenay islii xaafad tuarafka marka fiiri soomaalidu wax badan ma iskay khaldan wax badan yaa iskay khaldan inkastoo farxaddu ay ka badatay laakiinse haddana waxaa la rabay oo arrintan iyada ah ay ku sahlaneed gabadha waxaa la yiri taksi baa lagu soo qaaday oo nin baa keenay madow ah maamo soomaali u dhiibay waay loo waayay dad ninka asaga u istaago qabto ogaado meesha gabadha laga soo qaaday iyo dadkii ka dambeeyay lama sameyn inkastoo hadda baaritaanka uu socdaa kama hor dhacayno lama sameynin gabadhii markii la arkay baa uu lagu shumuugay qaylin baa la bilaabay masharad ilaa ay xataa ciidanka imaadeen mataqaana ay teegaas mataqaana ay riinda kala cayriyeen marka taasi ma dhicin horta gabadhii markii guriga la geeyay kadib waxaa la wareegay laamaha amniga ayaa la wareegay isbitaal baa la geeyay baaritaan baa mataqaana ayaa lagu sameeyey waana sax waa wax ka jira sharci dalkayn ka jira waa markii qof laaf duubto in qofka asaga ah lamaha amniga la wareegaan baaritaan lagu sameeyo baaritaanka waxaa lagu sameynayaa jirkiisa sun miyaa ku jirto daroogo miyaa ku jirto gabadha deeta kufsi miyaa loo geystay nabarro intee la eg baa ku yaala wuxuu dhan baa la qori statementa laga buuxin wareysi baa laga qaadi kadib baa markaa ayada matqanaya la fasixay laakiin wuxuu dhan ma dhicin oo hadda xalay hooyadeed iyo aabaheed iyo gabadhii intiba booliska ma taqaana ayaa su-aalahaas iyaga ayaa weydiinayo baaritaankana ma taqaana wuu socdaa iyaguna dabagal bay sameeyeen ah halkii gabadhii ma taqaana laga soo daayay iyo qaabkii loo soo daayay inay ogaadaan way socotaa marka dad badan bay waxay ku leeyihiin waa la afduubtayoo madax furashaa laga dhiibay gabadhii waa la kufsaday waxaasoo dhan lama sheegi karo ilaa booliska markii waxaan u soo cadayo baa la sheegi karaa oo keliya marka saaka lafteedu iyadana ma taqaana dhacdaa dhacday meeshan tenka islii tenka iyadana goorbaa saaka lagu afduubtay inkasta oo warkeeda weli si fiican uusan u sugnayn laakiin anig goobta waan tegay oo saaka markay ahayd laba saac yaan tegay goobta iyada ahayd marka dad baa meesha iyadu kula kulmay ee dhahen gabadhi waa la afduubtay marka hore kadib mataqaana waa laga dhiciyey oo waa laga soo celiyey laakiin lama qaban iyagan dadka mataqaana waxaan sameynayay arrintan iyada ah afduubkan awl waxaa loo haystay in ay sameynayaan dad madow keliya maya waxaa hadda la leeyahay oo la sheegayaa in dad soomaali ah arrintan ay ka dambeeyaan dad soomaali iyo dad madow yaa isku xiran marka olojadad ay kaleeyihiin ma la garan karo ilaa hadda olojadad kale yihiin lama garan karo laakiin afduubku mataqaanaa waa socdaa oo gabdhihii sidoo loo afduubanaya dowladdiina dadaal kuma yaro inkastoo hadda mataqaanaa maanta ilaa xalay ciidan badan oo dhar cad mataqaanaa lagu soo daayay islii
kuwaas oo la doonayo ma taqaan dadka inay ay la socdaan dhaqdhaqaaqooda, weliba dadka ma taqaan mootooyinka ma taqaan ay raacayo. Inta badan dhibaatada mootooyinka ma taqaan ayaa u badan hadda la sheegayo oo dadka lagu dafayo in arkayni maan la wiid xataa. Marka ala kulli xaal waxay noqotaba amniga halkaasi buu marayaa. Gabadhaasi adeerkeed oo la wareystay xalay markii la soo daayayna waxa uu yiri sida tan. dhalantay adigu maxaad u tahay adeerkeedana? goorma ayay kugu dambeysay? Gabadha waxaa noogu dambeysay saakay sigis fodi meelahaas markay ahayd iskuul loo diray. wayahay iskuulka ma keligeed baa aaday mise qof geeya ama wehliya ayaa la socday? may keligeed ahay. adigu ilaa 10 markay ahayd meelahaas am waxaana soo wacay macalimiintii iskuulka, waxay dhaheen gabadha iskuulka uma goyn jirin. marka maxaa jira maxaa ku dhacay markaan? markaasna waana marka gabadha inay maqan tahay. wayahay ugu dambeyn marka sidee lagu helay? gabadha waxaa la helay adigu mar hadda laga jooga hal saac adigu around 8:30 meelahaas iyo 9 meelahaas inta u dhexaysay. ilaa hadda warka si fiican uma kala cadda, laakiin sida la sheegayo maamo soomaali ah ayaa lasoo wacay. waxaa lagu yiri gabar soomaali ah oo xanuunsan oo wax ku dhaceen ayaa yaan haynaa, ayadiibaa marka nasoo wargelisay, sidaasaan gabadhii kusoo helnay. waayahay marka la soo helayay ma dhaawacyo jirdilaya waxbaa ka muuqday? baadhigeeda dhaawacyo badan kama muuqdaan, laakiin sida aan u malaynayno jug xun baa soo gaartay. marka hadda isbitaalkay jirtaa oo lasoo baaraya. waaya gabadha markii lasoo helay kadib ma idiin sheegtay wax dad ah oo socday? ilaa hadda warar yaryar baan gabadha laga helay inay laba gabdhood kale la socdeen. marka wareysigan asaga ah ee adeerka uu bixiyay waxay ahayd waa markii gabadha ay timid baheyd, markii gabadha ay timid. laakiin wararka hadda aynu idiin sheegayna ee gabadha in markii la geeyay ee la baarayo baakiga yaa ma taqaanay ka dambeeyey? ilaa haddana waan ka warsugaynaa wixii kasoo baxo booliska iyo laamaha amniga. markastaba annagu waan la xiriirnaa, xiriir baan la sameynaa. markii aan wax soo ogaanana halkan intaan soo fariisano yaan bulshada ma taqaanay la wadaagnaa, laakiin innagoona la xiriirin oo wixii aan la samaynin ma la wadaagno. hadallada beenta ee inta badan dadka la dhahwada dadka lagu argixinayana ha la joojiyo. wixii ma taqaanay dadka haddii lasii boonbooniyo oo laga badbadiyo waa dad wax kale noqon. hadda waxaan arkay maanta iyagoo dadka gurubyahan isku dirdirayo muuqaal laba isbuuc ka hor muxuu ahaa mooto dadkii dhici jirtay taleefoonadka qaadan jirtay intii la qabtay la gubay mootadii ninkiina la dilay in dib loo soo celinayo laleeyahay xalay bay dhacday iyo maantay dhacday. iyo waxaa arkaysana nin mataqaana South Africa ay tuuga afduubanaysay oo laleey waa nin Soomaali ah isliba lagu afduubtay. marka waxaad wixii meel kasta ka dhacaybo maxaa weye waxaan leeyahay isliiba ka dhaceen baa laleeyahay. marka arrinta iyadana wax mataqaana saxa ma ahan, waxay khalkhal sii gelinaysaa amniga, waxay cabsi ku sii beeraysaa dadka haddaba mataqaana cabsida ku jiree leh goormaa lagu afduuban iyo yaa kaa bixin doona madax furashada. marka dadka yaan la walbahaarin yaa khalkhal la gelin. intaasi baan kusoo koobayaa daawadayaal barnaamijkan isaga ah. intaan barnaamijkan midkix kulminna hadii beydmo waxaan idin kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.